Warar kala duwan ayaa kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo xalay ka dhacay aagga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kaasi oo la beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Howlgalka oo ay qaadeen ciidamada macbuusleyda ayaa waxaa la beegsaday xubno ka tirsan jabhadda ku sugnaa saldhig ku yaala tuulada Biyacadle oo hoostaga deegaanka Ceel la helay ee gobolkaasi. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkani khasaare xooggan lagu gaarsiiyay Al-Shabaab uuna u dhacay sidii loo qorsheeyay. Ciidanka xaq u dirirka deegaanka ayaa xalay toole weerarkani ku qaaday saldhigga khawaarijtu ay ku lahayd deegaanka Biyacadle ee hoostaga deegaanka Ceel la helay ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyay warbaahinta dowladda. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi ku sii daraya in xubnaha la weeraray ay ka tirsanaayeen jabhad loona diyaariyay in ay weerar ka geystaan aagga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira khasaare culus oo la gaarsiiyay maleeshiyaadka argagixisada ah balse dowladda ma shaacin inta uu gaarsiisan yahay. Deegaanka dagaalku ka dhacay ayaa waxaa deganaa maleeshiyaadka jabhadda ee khawaarijta u diyaarinaysay in ay shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan. Khasaare ayaa jiro oo la gaarsiiyay khawaarijta ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Waxaa kale oo la sii raaciyay geesiyaasha xaq u dirirka ayaa ka dhiidhiyay hagardaamada khawaarijta ee bulshada Soomaaliyeed dib ugu geysan lahayd ku hayay maalmahan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa duleedka deegaanka Ceel la helay oo ah halka ay isku farasaareen ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka khawaarijta. Dhanka kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay gudaha ka geystay ciidamada iyo dadka deegaanka ee ka howlgala Galmudug. Gobolada dhexe ayaa waxaa weli ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada ah waxaana iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale daraawiishta maamulka Galmudug. Zamzam Maxamuud, HBM TV, magaalada Nairobi.